Hi, saaxiibayaal, maanta waxaan idin fasirayaa film Chinese comedy oo la yiraahdo Tua Tia Tian. Marka iska taxadara laygana saara. Hadda wiilkan waxaa la yiraahdaa Jackie Chan UC, waa 20 jir, sidoo kale wuxuu dhigtaa jaamacad ku taala Taipei. Haddaba awoogiis wuxuu u soo guuray Taiwan 1990-kii. Hadda wiilkan la yiraahdo Jack 5 sano markuu jiray hooyadiis way dhimatay, waa ka xunnahay, waxayna u dhimatay xanuun la yiraahdo chronic depression. Sidoo kale hooyo la'aan, aabbihiisna mar walba busy oo shaqada ku ahaa. Marka wuxuu is yiray noloshaada xaggee u dambeynaysaa? Marka waxaa jiro macalin history oo la yiraahdo Professor B, laakiin caruurta inta badan waxay ugu wacaan Professor Big. Marka inta badan cashiro dheeraaduna siiyaa historiga aadu noo bara. Marka maalin maalimaha ka mida, aniga waxaan ka dhaxelay kamera qolkiisa macalinka, kadib sawiraa meesha ka qaada waaye. Aniga isla markii waxaan soo xasuustay, war hoo kameradaada, macalinka kameradiya u dhiibay, dhammaanteenna waa soo ordna, war intee u ordaysiin? Isla markaas macalinkii wuxuu fiiriyey saacaddii, saacaddii way istaagtay, micnaha way shaqayn weyday. Marka wuxuu yiri, ma asagaa ka dambeeya wax masxaroolaa talow? Ilaa ninkan la yiraahdo Jack wuxuu u soo ordayay saaxiibtiis dhalashadiisii ahayd Happy Birthday, war socowri aman dhacay xumka, uma baahni jacayl, waxaase fiyoorahaadana qaado, jacaylka dhabta xataa ma aqaani. Wuxuu yiri boombale weyn uu keenay wuu u soo tuurtay. Maalintii xigtay Jack wuxuu soo aaday Tua Tia Tian, bis macalinkii Professor Bia la socday ardayda kale. Meeshaan haddaba waa meel xasuus ah oo Japaniiska ama Chineeska leeyihiin 1920-kii aana la aasaasay. Markii dambe ninkan la yiraahdo Jack wuxuu imaaday meel xasuus ah oo Dr. Chiang uu habeeyey. Sidoo kale derbiga waxaa lagu xardhay uu tataabtay. Adii markii dambena asxaabtiisa dhammaan waxaa la siiyey shilin uu Dr. Chiang uu sameeyey. Kadib shilinkan waa shilin xasuus ah, aniga sawirada meesha lagu xardhaan iska dadaabanaya, sawirkaana indhahayga soo jiitay. Markii dambe waxaan arkay Professor B oo caruurta u sharaxaya, waxaan wixiyeen war kaamiradan qabo, ka qaad meeshan sawir dhaqso. Aniga sawirkii saan marka uga qaadabo, sawirkii wuu dhaqaaqay, dad soconayaaba arko cartoon ah, isla markiina meeshiiyaan dhexgalay. Markii dambena waxaa lay dhex keenay Taiwan, waxayna ahayd 1922-dii. Kadib saaxiibkii Black Cat-an arkay iyo walaalkii way aqoonsan waayeen, war soo bax waryaa, hidii dhaqanaa leenahay, waa inaa soo dheesha baalkaani, madax ii geliyan waa li harantii. Ninkaa marka Mr. Lian al dhahaa waa nin ganacsad weyn ah. Haddaba gabadhan waxaa la yiraahdaa Jinja, waxay u egtahay Jack hooyadiis. Sidoo kale waxay tiri sharciyadan uma baahnin, fahmaystaa Mr. Leo? Haddaba inta badan aniga waan ka fikiraa qoftan hooyadii camala u maleeyaa. Haddaba maalin maalimaha ka mid a, anigoo xafladda joogaan suuxay, kadib waxaan soo naaxay anigoo Mrs. Jinja xaafadeeda joogo. Mr. Blagi asxaabteydan way sii ordaayeen ilaa amarkiis magaalada. Waxaan kula kulmay ganacsada kale oo la yiraahdo Wayne Show, wuxuu igu yiri xafladeena kasoo qaybgal. Kadib suuqa lay keenay nin la yiraahdo Mr. Biga arkay, kanayuu noo ahaa, oo waraa adi waa ku aqaana Mr. Big soo matiid, war Mr. Biga la yiraahda ani maalantay. Kadib colonial boliiska oo Jabana soo gala, oo meeshan waxaa lagu hayaa. Ilaa ninkan la yiraahdo Mr. Big wuxuu ahaa Professor Biga caruurta waxbari jiray, anoo iska keeqarinaayey, sidoo kale director waay, wax kaliya ma baro. Oo waree xaggee u fiirinaysaa? Gabadhaanuu arkay Jack Rosa la yiraahda wuu jeclaaday gabar kale la socotay oo geisha la yiraahdo. Marka meesha xafladii ku lahaayeen, gabdhahana meesha inta badan way ka ciyaaraan. Ninkan la yiraahdo Jack wuxuu soo qaatay geed weyn, madaxu soo gashtay, xafladiiyana meesha ka bilaabatay. Haddaba maalin maalimaha ka mid a, ninkan la yiraahdo Jack wuu soo orday, derbiguu damcaynoo ka dhex baxo, laakiin madaxu isku dhuftay. Professor B wuxuu ku yiri, war sawirka diyaar ma aha maalinta qofyo. Haddaba ninkan la yiraahdo Professor B maalin maalimaha ka mid a, Tua Tia Tian uu imaaday, sawiruu ka qaaday, meeshii uu soo galay Taiwan, suu taajir u noqdo, gabadhan Mrs. Jinja ayuu jeclaaday. Wiilkan la yiraahdo Jack heesuu u qaadayay saaxiibtiis Rose, naf jecelhayaa mahar gasho, warnio cod macaanaa leedahay caadimatiida fiyoorina waday. Kadib banaanka khudbadda waxaa ka waday Chen Wei Shui nin la yiraahdo, ninkaana wuxuu dhahayaa liska taxdira waxyaalo badan. Wariyada khudbadda way dhammaatay, kala xarooda dhaqsada,
kuwaan weydiideen ma baxayna dhahayn askartana waxay bilaabeen umada inay yaaciyaan ninkii la yiraahdo jaaji saaxiibkiis blood waxay soo galeen maqaayadda Mr. Lee wuxuu yiri wariyaha ani 100 mar ku dhahay qodobada magaciisa dhageysan Chue Shuenshi maalinta wariyahaadi inay qasaarisid ma rabtaa ninkaas inuu waalanyo waa ogtahay hal habeen Rosie Jack isla socdeen kadib Jack wuxuu yiri aniga waxaan rabaa fanaanka ugu qatarsan inaan noqdo oo saaxib riyadaadu ku rumaysan niyad qeyr u sheeg haddaba xaflada meesha ka jirtay kadib Mr. Lee ii kuwa kala imaaday meesha aad cabaar lagu sheekaysanayay gabadhii Rose ahayd meesha ciyaar ku waday gabadhaan caadi ma aha markii dambe Jack wuxuu soo watay gabadhii Rose ahayd kadib kuwa askarta meesha marmaraayay sanduuqa yarina isku qariyay hal maalin aad baa u xanuunsanaa Professor B ay daaweynayay kadib waxaan ku yiri war maxaa igula soo ordaa guriga Mrs. Jinja ma waa la taniyo haddaba Mrs. Jinja waxay soo xasuusatay 10 sano ka hor cunugeeda inuu ka lumay meel la yiraahdo Colorado haddaba Mrs. Jinja waxay ka bixi weyday xasuus sidoo kale Jack wuxuu isiri Professor B lacag uu u baahan yahay Mrs. Jinja waxay tiri aniga Professor B waan jecla waana ka helay laakiin asaga mar walba lama helaayo inuu dunidan ku nooleen oo kale mar walba meel uu aadayaa macnaha sawirku ka dhexbaxaa mar walba maalin maalimaha ka mid a waxaa imaadan in la yiraahdo Princess Rito kadib Professor B daaqadii oo furay dad badanaa meesha isugu yimid islamarkaas Jack wuxuu arkay niman xabado wato kadib Professor B wuu soo booday wuxuu yiri istaaga istaaga meeshan wuxuu ku watay wax kale kuwaanna way soo boodeen islamarkaas sawirkii uu ka qaaday sawirkana statue intuu noqday dhexgaleen dhammaantood waxaan waa sixir caadi ah haddaba Jack saaxiibtiis Rose wuxuu ku yiri saaxiibay haddaa bixisid anagoon ku raaca ama intaa wada joogeena ugu xagga haddaa aadno 1920-kii waaye internet male waxa malahan la soco haddaba nasiib xumo gabadhii Rose ahayd saaxiibkeed intii kala tuurtay sawirkii dhexgashay Jackna aad uu wooyay waay saaxiibtiis aad u jeclaa oo asxaabta saytiin mafiicantiin warniyo nolosheenna horaan ku soo laabanayna qoftan jeclaa way iga dheeraatay aniga waa marka dhulka iska fiirnaa maalin indhahaydu waxay qabteen gabadhii Rose gabar u eeg gabadhaana waa yaro jeclaaday asxaabey la gasaara muuqaalo badanaan soo wadaa maadsanid.